هنا يا كسو بحية دقال لمشي داوع بدن سببي أو حالي عيد مدى دولة الصومالية للشباب كل أحمر يدك مدى بلعاد يقبل كشبي لذا دحيب فرحان محمد حسين يا كورميا waxaa faafay neeraada uu ka soo baxay dagaal ciidamada dawladda iyo alshabaab ku dhaxmaray degmada Balcad ee gobolka Shabeelada Dhexe wararka ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan dadka deegaanka qaar kood oo dagaalka ka soo gaaray dhimashada laba shacab ah iyo hal qof oo kale ayaa la sheegay goob joogayaal ayaa idaacadda kulmiye u sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii alshabaab ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa xooga oo maalmaha dambe hanshe ka waday howlgalo lagu jaray dhir goosay wadada oo alshabaab dhowr jeer ay ku dhunteen ugu yaraan lix askari ayaa ku dhimatay 15 kalan dhaawacyo ayaa ka soo gaaray weerarkaasi sida ay KN u xaqiijiyeen saraakiisha ku sugan Jawhar iyo Balcad sidoo kale wararka halkaas laga helay ayaa sheegaya in Al-Shabaab dhankooda wax laga dilay balse ma cadda tirada rasmiga ah Al-Shabaab ayaa ku soo laabtay weeraro ay ka geysanayaan degmada Balcad iyo deegaan hoos yimaado